kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin badaawadayaal meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan ku soo dhowaada warbaahinta daljir waxaa maanta marti ii ah abwaan cabdirasaaq axmed siciid abwaan dhegelibax ku soo dhowo warbaahinta daljir aad baa umahadsantahay maxamed muuse iyo warbaahinta daljirba waa dhowahayaan waxaa tahay hal abuure runtii dhallinyaro ah inta badanna gabayadaadu waxay daaran yihiin dhinaca dhaqanka jacaylka wadaniyadda bal goorma ahayd markii ugu horreysay aad hal abuurka isku aragtay bismillahi raxmaani raxiim markii ugu horreysay oo aan arkay inaan wax samayn karo runtii waxa weye muddo waa ku soo jiray laakiin waxaan qiyaasayaa 2013 ba markii ugu horreysay wax samaynay ma xasuusataa maa sidii kugu horreysay ee aad curiso oo aad istiraahdo alla ilaahay maanta abwaan baa noqon kartaa ama hal abuur baad leedahay maa sidii ugu horreysay oo aan curiyo waxay tortamaaso waxaan filaya inay ahayd jacayl wala waana wax inteedii badan xasuusan waxa horey maqli jiray gabay ahaa haddaan gabayga uurka bukiya aramikaa keena maan jacayl kugu ambaday kugu ijbaarin afkuun baad kaleedee tuxu ararma yeeshaan marka maanse jacaylaba ahayd runtiina markaasna wax iguraayay aniga ee iga keentay ma garan karo markaa jacayl ba ahaye laakiin jamasho awood badani ee jirtay waxaan ka xasuustaa haddii dareenku saaqo jacayl aad dareento qalbigaaga ruux dego qudhur ruuxay doontana qaban waayo dhinaceed adna aad qamuu iyo fikradii qabxumo iyo qalqal aad dareento waa su-aal qab weyn maxaan qaban lahayd marka way dheerayd laakiin intaasaan hadda ka xasuustaa cabdirasaaqow galabtay waxaad marti ku tahay warbaahinta daljir bal maxaad noogu soo talagashay oo aad noo haysaan maxamed muusow galabta waxaan idinku soo talagalay maansooyin yar oo dhinaca jacaylka iyo kaftanka hasaawa ah maadaama hadda aad dhallinyarto ay dhinaca hasaawa ah u taageerdho marka maansooyinka insha allah galabta dhinaca hasaawa ah intayna maansooyinka u gudagelin bal waxaad wax yar nooga taabadaa maadaama dhinac abwaan tahay dhinaca wadaniyadda oo kale bal maansooyinkii aa ka tirsay dhinaca wadaniyadda maansooyin badan baa ka tiriyey wala waana galabta ugu talagelinaan wadaniyad hadno laakiin waraysiyadama insha allah dhinac wadaniyadda keliyada arrima insha allah inaan bixiy waa bixin doonaa laakiin wadaniyadda maansooyin badan oo waxa weeye dareenka hadlaya aad iyo aad bal marka maansada ugu horreysa aad noo soo qabanaysaa galabtay maansada ugu horreysa aan soo qabanaya waxa weeye maadaama jacayl baa laga hadlaya jacaylkaanu marar badan baa horta ka maansooday jacayl horta kugu dhacay maxaad ka aaminsan tahay jacaylka jiritaankiisa dadku way ku kala qaybsan yihiin badankood jacaylka horta jiritaanka anugu jacaylka horta wax jira baan ka aaminsanahay jacaylku inuu yahay weliba xanuun aan ku dhaca baan ka aaminsanahay jacayl marka la leeyahay horta dadku wax badan baa laisku qaadaa laakiin horta jacaylku marta wax jira marxalado uu maro dareenku waana waa dareen dareenkaas marka horese wuxuu maraa wax leeyahay damac qof baad arkaysaa wanaagsan oo tusaalahan qoftaa damac baa kaa gelaya or qoftaa mashukaansataa ama yaa damac baa kaa gelaya marxalada marxalada ka dambaysa baa jirta oo qof baa issii raacaysaa qof baa arkaysaa qoftii baa issii raacinaysaa qoftaa issii raacaysa ama qof baaba tusaalahaan dare damac kaa galay qoftii baa la hadashay waa la hasawday xiriir waa suurageli waayaan xiriir yeelataani ama waaba ku diiday baa bini aadam waa dhacdaa qofkaasoo kale kaasoo kale qofkaasoo kale kuu qabtaa jacayl maaha wax arkaysa marar qaarkood adoo qofkii niyadda ku haya adoo mar badan ku fikiraaya laakiin jacayl ma aha weli waxay leedahay jamasho jamashadaasi waa dareen awood badan oo kuu qasbaayo qofkaan inaad waxa weeye kaa dhaadhicinaya qofkaa inaad jeceshahay inaadan qofkaa ka maarmi karin laakiin weli jacayl ma gaarin markaas laba ushun baa kuu furan inaad niyadaada maska u sheegto qalbigaaga u sheegto inaad qofkan jeceshaadan ka hari karin oo dadka inta badan ku dhacda iyo inaad u sheegto qofkan inuu yahay qof aad shalay baratay aadna waxa weye maantan aad ilaawi kartido jamasho uun uu ahaa si fuud maanata lagu ilaawi karaa lakiin jacayl si fuud lagu ilaawi karo waa mahadsan tahay dhegelibaxow abwaane maansada ugu horreysa galabta aad nala wadaagayso maansada ugu horreysa hadda korbaa qof dhallinyaro ah oo gabara waxaan dhex martay sheeko sheekadaasi marka anagu kaftamayna waxay tahay horta jacaylku muxuu yahay su-aashi say igu weydiisay markaasaan waxaan ka maa markaasaan waxaan idhi waxaan isay balniyo hadal dad horaaba dee kusoo koobi waaye bal sugaan ku day waxaan idhi jacaylku erey maaha waraa hadhan maaha anaa ku arkooday aaminna maaha cuntana af ma saaro xanuun bay iidiyo is-ohinna maaha jacayl waa arami qalbiga ku abuurma ku keena naftaadu inay u ilmayso nafaan la ogeynba asxaabta khaldaysa ka daaya waxaa amarkiis leh qofkii ehelkiisa asxaabta khaldaysa ka daaya ilduufka markaas macnaha dadka khaldaayaana ilduufka ha ka daaya maalaha macnaha waxa weeye ha ogaadeen jacaylka masaaya markaan maan sidaasuna dhex martay bay kadib waxay u socelisay aas kaloo ah inaga keenna maxaa kaleeda mar marka
qoftaasna iyadana farin baan u dirayaa waa eray aad u qiimeeyay ee boondagali baa xuntii marka la fiiriyo ee dhinaca suugaanta ee dayarta Soomaaliyeed waxa jira dad badan oo talent leh oo wax oran kara ee mulas oran kara suugaanta maanta iyo suugaantii hore bal haddii wax yar isbeddel jirto iyo horta suugaantii hore waxay ahayd tir miima oo dalku ku tirsanaa wax kastana waxay ku xiran yihiin anu ma qaborto suugaantinay guudhay ama suugaanti isbeddel badan ku dhacay laakiin waxaan qabaa habkii loo isticmaali jiray iyo nidaamkii iyo sidii bulshadu ay u qadarin jirtay inuu isbeddelay macnaha suugaanti isma beddelin lahayd dadkii baan qabaa ba isbeddelay maxaad markaa u dirisaa da'yarta Soomaaliyeed hal abuur kale dhinaca yani fariin noocee baad u dirisaa inay bulshada suugaantoodaas ay kaga qayb qaataan dhinaca horumarka oo kale wacyigelinta bulshada oo kale dhiirigelinta dhalinyarada Soomaaliyeed hal abuur kale horta waxaan u dirayaa fariinta ku marka waad waxaan u dirayaa horta waxaan leeyahay horta bal waxa haysaan bulshada u soo bandhiga bulshada u soo bandhiga oo waxay wax weeye la haysto ama guri yaali ama waxa weeye buug ugu qoran inu xurmo leh wixii bulshadu haysato baa waxa weeye micno sameeya waa marka labaad ee suugaantiinu ama suugaanteenu iska reebi maaye waa inay dalka wax ku soo hordhisaa wacyigelin hadday noqon lahayd horumar hadday noqon lahayd maalgashi hadday noqon lahayd khayraadka dalkeena hadday noqon lahayd qurux hadday noqon lahayd waa inay wax badan ka hadashaa waa inaa lagu kaftamaa lagu haasaa waa wax badan ay wax weeye aanay noqon dee aan wixii wax weeye hadal bes noqone suugaanna la helaa waa mahadsan tahay gudahaantaas aan ku soo gabagabeynaya barnaamijkii gaarka ahaa oo martidaygu ahaa abwaan dhagali baax aad baa u mahadsan tahay alhamdulillah Salaam Bank wuxuu ku fududeynayaa adeegsiga kaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ogolaan bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeegan, garaac xidig 886 xidig akoonkaaga Salaam Bank xidig lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambeyn, geli lambar sirreedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac xidig 887 xidig akoonkaaga Salaam Bank xidig lacagta aad la baxayso xidig lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambeyn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.